dadkan ayaa xilligan ka qaxaya inta badan tuulooyinka ku yaala koonfurta iyo bariga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose oo deegaankoodii iyo beerahooda ay xarqiyeen biyo. Dhulkan ayaana u dhaxeeya tuulada Jiidane ilaa iyo buundada Sagaarole oo 20 kilometir u jirta degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose. Waxaana isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Qaar ka mid ah beerahooda waxaa baabiyay biyaha halka inta kalena inta uusan biyaha gaarin lagu fasaxay xoolaha. Qaar ka mid ah dadkan geediga ah ayaa gudoomiyaha degmada Walaweyn oo dadkan xaaladooda u kuurgalaya u wareystay halkan isagoona wax ka weydiiyay xaaladaha ay kula soo kulmeen tuulooyinkooda. mid ka mid ah dadkan qaxaya ayaa warbaahinta dalsan waxa uu faahfaahin ka siiyay tuulooyinka ay ka yimaadeen iyo xaaladaha ka jira. Runne biyo jiidina iyo gaagas ku bane ilaa ay buraaley kan dhib adduunyaa la maltawsan biyo gaag ilaa kin hoonyaa hoolaa dhilmaanyo gaag ilaa kin hoonyaa baay rafaad iyo dhahaayo. gudoomiyaha degmada Walaweyn ahna duqa magaalada Cabdixakiin Cabdullaahi Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu dalbaday in dadkan loo gurmado isagoona sharaxay dhibaatooyinka ay wajahayaan dadkan. maamulka degmada oo maalintii labaad ayaan iyo qaabkay u saameeyeen kala duwan deegaankan ku nool war imaaday oo dad soo qaxay wadaan oo meel inta xaarteen oo buushas ay ku dhisayaan hadda kaamo cusub ay ku soo binayaan u dhaxaysa biyole iyo jiidana iyo shidaad hadda waxaa aad iyo micrida iyo tuulooyin kale oo dadkii qaarkood alaabtooda ugu soo tageen ay rabaan in la saacideeyo. Marka bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada ku sugan waxaan faraynaa inay usoo gurmadaan dadkaas tuulooyinkaas ee alaabta lasoo qaadaan ee la kaalmeeyaan ee kaamka buushas kala dhisaan. insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa in saameynta biyahaas ay ka yaraadaan bulshada. annaga ka maamul ahaanna waa dadaalaynaa meel alla meesha kusaysan waa gaarsiinaynaa. dowladda koonfur galbeed oo madaxweyne ka mudan cabdiaziis waxaan sheegaynaa iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda ay kusayso in dadkan sida ugu dhaqsiya badan loo soo gurmado. biyaha ay socon doonaan cabaar kale ay socon doonaan laamigii inay si dhinacaas u gudbaan laga yaaba. waxaan joognaa buundada Sagaarole oo badanaa ay biyaha kusoo aadaan markay yimaadaan agalgubay iyo Sagaarole ay soo maraan. marka buundadan waa xiran tahay biyaha intay mari jireen beerahaasay dhexgaleen hore u qaadameen, laakiin buundada dhinacaba go-anbo marka biyaha waxay tiirsanayaan dhinacaasi warmaxan ay aadaan buundada kale oo dhinacaan xigta iyadana waa go-an tahay. marka guddiga gaadiidka iyo dowlad goboleed koonfur galbeed federaalka waxaan ku casilaynaa marka arrintan lagaeeyo intaysan biyaha laamiga soo gaarin aysan dhinacaasi warmaxan aysan aadin. marka buundadan sidii lagu furi lahaa ay biyaha hoos uga bixi lahaayeen ama qaab kale meel oo baabuurta ay kormaraan in loo keeno, maxaa yeele haddii baabuurta hadhow kala wareeg ay noqoto waxaa cariidi galaayo nolosha dad bulshada qeybaheeda kala duwan ilaa iyo gada ilaa iyo waqooyiga Kenya. raashinkii xamar laga keenay waxa waa kala wareegu galaa doona qaadayso doonta haddana baabuur kale kusii wareejinaysa. taas waxay ku saadi doontaa ama macnaha dhibi doontaa shacabweynaha markaas isticmaalaya raashinkaas ama gadanaya. marka si loo yareeyo khasaaraha waxaan rajaynaa insha allah in loo helo buundo ay markaas baabuurta isticmaalaan ama buundada Sagaarole in oo biyaha ay maraan. marka insha allah anagu weli indhaydhaynti aan wadnaa wixii tabar ka maamul ahaan insha allah waa ka qayb qaadan doona. Ibrahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha dalsan, buundada Sagaarole, degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose. Fogaysiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay Premier Wallet.